halkaad inaga daawanaysan waa saxafi filimsodogo baraten barnaamijyada xiisaaleh oo aynu kaga hadalna agtarada shirkada bollywoodka filimada ka daadiiyay ee dalkaasi hindiya barnaamijka waxaynu kaga hadleynaa shamita seti samit sheti waxay la dhaltay shelbasheti oo kamid a atirishooyinka shirkada bollywoodka atirishada filimkeedii koowaad ee ay dhigtay bolywood wuxu a filimki mohabatan sanadku markuu h labadii kun filimka mohabiten waxa ay la daadiinaysay jilayaasha kalamita facn sherukan iya saddexda atar ee kale ee daadayara ee loogu talagalay filinkaasi <muchas> inay kusoo baxaan hadaba filinkaasi kadib atiriisadan muddo kadib ayay ka maqnayd jilienka iyo masraxa maba tiyaatarada filmada lagu daadiiyo atiriishada markay muddo dheer ka maqnayd waxaay dhigatay xafladii dhalashadeeda xafladii dhalashadeeda ayaa waxaay ku dhigatay qol mugdi a iyada oo aysan cid wehelisa aysan jirin ugu dambeynna halkaasi waxaa ugu yimid walaasheed shilbasheti waxaana sheegtay sababta ku kaliftay in atirishadan waa samisheti ay kaligeed qolmugdeenta gasa i dhalsada xafladd alkaas udigtirsadaaywa heegtay wa tiri aabaheayaan soo xasuustatiryaraanteedii markay dhalashadeeda tahaytir wauna wadijiray wana nagenjirbtiri meelaha goobaha dalxiiska loo taga iyo hoteelada waaweyn halkaasoo lagu qaban jirabtiri xaflada dhalashooyinkeena geerida aabahe kadibbtiriwttriccls waxaana go-aan ku gaaray bay tiri inaan xaflada dhalashadeeda aan meel mugdiga ku dhigto bay tiri aniga oo markaasi xasuusanaya amaba niyadda ku haya wanaagii iyo xafladihii quruxda badnaa ee annaga aabaheen uu inoo dhigi jiray haddaba ugu dambeyn arrintaasi waxaa ka waaniyey washamiteshesi walaashaed shilbashet oo tiri aniga ayaa ku garab taagan kuuna buuxin doona booska aabaha ee walaashay waxaan ka codsanayaa xafladdan aada meelaha mugdiga ku dhigayso anigana aad niyada igaga jabineyso waa inaad joojisaa haddaba shamit sheti xafladda dhalashadeeda ee sanadka foodainugu sahayay ma joojin doontaa inay ku dhigato qol mugdi ah iyada oo markaasi ogala dan leh inay wax ka maqan yihiin amaba tabeyso xafladihii wanaagsana ee aabaheed u dhigi jiray arintan shilbasheti waxaay ku noqoto culays waxaana la yirahdaa waa markii koowaad oo ay ka qeyb gashoy geerida abood kadib xafladda dhalashada ay dhigato shamiitesheti daawadayaal barnaamijka aynu kaga hadleynay arrinta marugada leh ee muddo badan dariska aylaahay shamiitasheti oo a shilbasheti walaasheed ahna atriisho filimada ka maqneed haatanna waxaa laga yaabaa inay dib ugu soo laabato masraxa mabajileenka shirkada boolywoodka ee dalkaasi hindiya daawadayaal barnaamijka aynu kaga hadleyna shamit shiti intaas ayaan kusoo afmeeraya banaamijka waxaa idiin daadiinaya anigooo caaqal cabdi faarax halkaaad ka daawaneyseena waa saxafi filims fikirkiina waxaad ingu reebi kartaa qeybta comontiska ee saxafi hilims inagoo isku duuban oapada saxafi filmna waxanu dnkaga tegenaa sidaa iyo nabadge